السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وضيال قبيهانتي باميول بود على دونك النقا دا ونسان هل كان يوهر مركة تي في حرونتي سلبات وكل يهي ودنكا هولن ما انتو حاني ديسو قدبينينا برنامج خاصة ونتي كسو قيب غلاي مضاني أحمد حسين وآه وزيرك سعودال كدالكا كده أحنا سومالي كنوديان هاي كان سين وحاو كسو الجيدي قدبتكو عادان حفلة داسي وحاو نيري كان كقبل حدودك وحي لحالين كانوا أسلح لنا وزيرك أو أنا إيجو باكسن أو إميغريشن كمان كهايستو لابد جربوا أتوا يوصوا بقوي وح والبا أو سؤال والبا أو ودي أما أرين والبا أو كان يعني كنا عاوز كونسون كقبين عن أوبن دقي وسنكسر شوية من مجهود مركب حاو أركنن معرفتي نن رنتي أقل إن وح مغلو كونسون كان نقاطه أو لا شقين كرا مركي أنتوا جاكده هلين بونا حتى وحو يري أو ومرأي معركتي confirmation كسنة كروحو يري حدود ككندا إمريكا بحيو حدود أد مهم نوعة حاجة بقالها شغلة إذا وحوار يري إن حدود كاس فضي سيلس كوجود كو بلها concern كأوين أن قبنا وحوار يري حدود كأو مكسيكو إمريكا كما حدود ككندا. So I was just explaining C6 why I'm really proud of the fact that Bill C6 has become law a few weeks ago. Bill C6 was a central campaign promise that we made to eliminate the barriers and obstacles that the previous government made and put on the path to citizenship for permanent residents. They lengthened the time that you had to wait to become citizen from 3 years to 4 years. Even those 4 years, it was almost impossible to accumulate because they said that you had to be in Canada a consecutive number of days for each year. So even if you had 4 years out of six, if you stayed for 182 days for 1 year versus 183 days, you couldn't apply for citizenship. They brought in something really dangerous, which is two-tier citizenship, second-class citizenship, where you and I could commit the same crime, but you don't lose your citizenship, but I do because I was born abroad. We found that to be unacceptable. We thought that it was against the Constitution. It's against how Canadian society has evolved. It was a backward thinking, and we said if we get into power, we'll eliminate that. And it took a while, but finally C6 has passed. The other thing that C6 does is it allows children who are estranged from their parents, who are in state care or other for other reasons are separated from their parents, to be able to apply for citizenship as of right. And finally, what the Conservatives had done is they had lengthened the age range for language and citizenship requirements. It used to be 18 to 54. If you're 18 years to 54 years age, you had to write the citizenship exam. What the Conservatives did is they made it 14 to 64. Now, the citizenship test is not easy. A 14-year-old cannot pass the citizenship test. It creates barriers. So, and same thing with a 64-year-old or older. So we've brought it back to 18 to 54, which has worked fine. And we're making sure that permanent residents are given. The other thing that C6 does is if you spend any time in Canada before becoming a permanent resident, in the past, that time would disappear and you will never get credit for it. So you would have to start the clock again and wait for 3 years and then apply. So under Bill C6, any time you spend in Canada before you become PR will count towards your citizenship residency requirements. Because we understand that for international students, foreign workers, form an attachment to this country before they become PR. So we want to acknowledge that by giving them time credit. All these things will facilitate people becoming citizens and remove the barriers. But the biggest one is changing this double standard for citizens. A Canadian citizen is a Canadian citizen whether they were born abroad or whether they were born in Canada. Our first Prime Minister, Sir John A. Macdonald, the first Prime Minister of Canada, the man who basically created Canada in 1867, was born in Scotland. He was a Scottish national. So he was a dual national. So, you know, we always have had a tradition in this country to say that a Canadian is a Canadian is a Canadian, and we will not discriminate based on where you were born or where you're from or how many passports that you have. And that's one of Canada's strengths. Okay. Please, Al. Immigration Refugee Board has enough resources and
and human resources to process about 18,000 to 20,000 cases. So anything left over from that goes into the next year and the next year. So that's why you have a backlog. So one of the things that we have done for the new backlog that's being created now is to we've appointed a third party review over the Immigration Refugee Board to help them become more efficient so that they can hear more cases. So in the past, the Immigration Refugee Board could process about 900 to 1,000 cases. They have now made some improvements. They are able to process about 2,000 cases. So they've been able to double their capacity without any new money being invested in that. But I think part of, once they reach a certain point, they will need extra resources as well as shorter hearing times, for example. For countries like Syria, Somalia, Eritrea, Sudan, there's countries that traditionally have had very high acceptance rates. For those countries, the IRB is introducing faster and shorter hearings so that people can just move through the system. If they're accepted, we move to the next case and so on. And it's faster process than going through the same, three hearings versus two hearings and just going through the system faster. Yes? Yes, the Canadian government has put $119.25 million on that. Dowladda Canada waxay weydiiyey abaarta Soomaaliya iyo deriska wadamada deriska ah. Dowladda Canada maxay ka qabatay? Waxay ka qabatay 119 million bay waxay u qoondeysay afar wadan oo ah Yemen, Nigeria, Somalia iyo South Sudan. Afartaas wadan waa afarta wadan oo hadda ugu dhibaato badan markii abaarta laga hadlo. 119-kaas milyanna waxay afar meel bay u qeybiyeen. Soomaaliya waxaa ku soo aaday adiga 21 milyan waxa u dhigmo. 21-kaas milyanna waxay u sii qeybiyeen hay-ado oo la shaqeeyo hay-adaha Soomaalida oo dadka maalintii maalin walba u adeega. Hay-adahaas bay ku kalifeen inay hay-adaha Soomaalida la shaqeeyaan. Waxaa ka mid ah hay-adahaas Islamic Relief oo la siiyey 4 milyan. So taas waa mid. Arrinta labaad dowladda Kanada ay sameysay waxa waaye waxay tiri qofkii lacagtaas waa dowladda, laakiin qofkii shakhsiyaad ah ama company ama business ama NGO oo wax bixiyo oo Kanada joogo, dollarkuu bixiyo dollar baan u raacsiinaynaa. Marka lacag badan baana saas ku soo aruurtay. Hay-adaha badan, Islamic Relief, Islamic Development Relief Foundation, Care Canada, hay-ado badan baa lacagahaasna saas u kala oo ka mid yahay xataa nin aqaan oo aruuriyey $67,000 buu saaxiibihiis ka aruuriyey. Lacagtaasna wuxuu siiyey Islamic Relief waxay sameynayaan dowladda u tagaayan waxay leeyahay $67,000 aruurinay, $67,000 oo kale baa loo raacsiinayaa sidii ballanqaadka ay qaadeen. Yes? Yeah, children under state care. Yeah, yes. So if you're a child under state care and you're under 18, it was difficult in the past for you to apply for citizenship as of right. You had to seek a waiver from the Minister of Immigration, Refugees and Citizenship. And sometimes that waiver would take a long time to get. And a lot of children didn't know the process. So to make it easier for that vulnerable group and to facilitate citizenship, which is what C6 was about, we said that from now on, children who need to apply for citizenship without their parents, without the custody of their parents, that is, like if they're in state care, can do so as of right without seeking permission from the minister. Does that make sense? For example, or under foster parent or whatever, yeah. Ah, ah, ah.
سؤال مهم ولكن ويدي دتك او كندا قفك كنديانك اه اما قفك ريزيدنت اه باي ذا واي قفك واحد سبونسر اه كنديان قصد انه هذا ما هدو حتى هي لاند دد مو كان سنكرا فسؤال شو ويدي وحي كو سابسنت هاي قفك كنديانك اما لاندغا يو كيني كرا ودكا وحو كيني كرا واحد ليراه فاميلي كلاس فاميلي كلاس وحو حالو يقانا حاسكاغا عرورتابا يواردكا waalidkaaga iyo ayeeyada iyo awooga intaas wixii dhaafsan walaalka iyo walaasha waa keenin kartaa hadii aabaha iyo hooyada ay la socdaan ama aabaha iyo hooyada ay masruufaan dawladdu hore waxay sameysay marka caruurta waxay u taqaanay awl caruurta waxaa loo yaqaanay wixii 21 wixii ka yar way soo raaci kareen familka adiga sponsoris laakiin age key bay yaraa waxa ka dhigan 19 marka culiga 20 mar hadduu gaaro ma la keenin karo anaga si arintaas aan u fududeyno oo reerkii isku hayno age key korba u qaadnay waxa ka dhignay 22 soo caruur badan ba hadda chaanis heli doono in kala dhaqan so that's waxa wanaagsan waa secondly qofkii intaas dhaafsan hadduu school ku jiro hadduu la tii 25 jir yahay ama xataa 30 jir oo school ku jiro oo reerkaas la joogo ama surufti still waxa loo aqoonsan yahay inuu yahay cunigaa ama cunigaaga ama cuniga xaaskaaga oo maybe nin kale uu dhashay marka isbeddelka aan keenay wuxuu ballaarinayaa fursadda dadka ay u helaan inay xataa dadka waaweyn ay oo loo arko inay yihiin familkaaga laakiin wixii intaas dhaafsan qofka hadii uu 30 dhaafo kasoo qaado uusan iskuul ku jirin sida kaliya uu iman karo waddanka waxa waaye siyaabo kale inuu ku yimaado for example in uu shaqo helo ama ardaynimo uu ku yimaado shaqooyin badan hadda waxaa jira oo low skill ah iyo medium skill iyo high skill oo kanada ay aada ugu baahan tahay maanta waxaa la shirayay wafdi oo matalo small iyo medium businesseska oo kanada dhan businessyadaasna waxay 54% 54% of businesses waxay leeyihiin shaqaalaha u baahanahay ma heli karo shaqaalaha ay ka hadlayaan waxa waaye nooc walba high tech ilaa medium tech iyo xamaaliga dadka baabuurta waaweyn wado dadka warshadaha hilibka kombyuutarada waxaan ku dhihi lahaa warshadaha soo shaqo nooc walba dadkaas way u baahan yihiin wayna isku dayeen dad kanada jooga inay helaan waa waaye dadka kanadiyaanka shaqooyinka qaarkood ma rabaan inay qabtaan soo shaqooyinkaas dowladdu waxay u ogoshahay dad inay dibadda ka keensadaan example kan aan isiinayaa gobollada 4 gobol oo eastiga ah maadaama populationkooda uu yaryahay shaqaalahoodana uu ku yaryahay waxaa loo ogolaaday nambarka sanad walba la siiyo in loo kordhiyo oo loo ogolaado 3 sano soo socoto sanad walba in loo kordhiyo 2,000 application 2,000 application waxa waaye halkii application waxaa la socdo reerkiisa marka 2,000 waxaa ku dhufataa 5 qof ilaa 6 qof ku dhufa waa 15,000 ilaa 18,000 marka intaas qofaa loo ogolaya dadkaasna waxay rabaan inay noqon karaan waxay noqon karaan arday waxay noqon karaan baabuurey waxay noqon karaan qof kombyuutar ka shaqeeya waxay noqon karaan qof warshad ka shaqeeya gobolka iyo kambaniga ku xiran tahay kambaniga hadduu qofkaas loo keeno laandigiisaan siinayna waa programka ugu horeeyo oo taariikhda kanada oo employer-ka uu qofka keeni karo qofku noo keeno uu yiraahdo qofkaana u baahanahay su-aal ma weydiinayno waxaan siinaynaa laandiga marka programkaas waa program aad iyo aad u fiican oo dad badan ay ka faa'iidaysan karaan laakiin dadka ma ka warqabaan programka labaad oo gobollada dhan loo qeybiyo waxa waaye program la yidhahdo provincial nominee program oo gobol walba uu designation dadka siiyo uu u ogol yahay dadka low skill-ka dhan in lagu keeno ilaa high skill-ka xataa marka gobol maadaama gobol walbana allocation la siiyey
قبل كان هدا أبلا جريسيد أو أويسيد قبل كان كلام قاعدة وحنا قلنا هدا ناكت من فيلبينز وحيسكت ده يدي بريتش كولومبيا هنا كحرسو بريتش كولومبيا ما دام إتها قبل وروح بدن أو برف بدن لهن ده بدن عربي هنا تجان ويسي أيضا ورسن با يوكون باخات يوكون با حدا أنا يكون بها دائما بس يوكون ضد بدن ما تجان لكن إذا زم هر وحيله شر هذا الشرق مركز شو سول عن كده مجرى التيكتة ما الله يوكون أنا جوكا بركة فرصة وين وايد ده كي بعنا كورق البروغرامي بدن وحجر ساسو كله also أول أرضي ذا كندا وحكبرته ويكون كان جزء إني جوجان فرصة أي كو جوجان الباب أي مران واي راي حتى ما دام ده اللي يرئيه ما دام القضية يكون هذا ما دام وحبرش في عن أهلان أو كنديان ده كاس وحنا ربنا إني نلج جوجان يقول لك أنا لسان محاكل إلى دغالهن وكرديان مرك هذا البرنامج هذا أنفولني وحفظيني سا أرضي ذا دبيت كيمد أو وضم البكيمد أو ربع إنه كندا وحكبرتان إنه جوجان إشرح الآن. For example أرضي كندا يمادو أو حكبرت كولج أما يونيفرسيتي ويس جامعة أما كولج كأنت دروست أنت سعته وحلو أقول لي هاي ويجي لبعتن ساعدوا دينو شقيه أما إنه شقيه. سكول كمركو حاليا يصير السمر كأما كريسماس بريك وينتر وحلو أقول لي فول تايم إنه شقيه. مركي خلين جميعاً وحلو أقول لي صدح سنة ووق بمت إني صدح سنة شقيان صدح ذا سنة مركي شقيان بحيث كواليفيكيشن وهلا إني لاند هلا صدح سنة يبودك تشوفين سيتيزن كمركي حريان صدح ذي سنة والله حسابها سنة بالوقت سوق هذا الله بس أنا كلي سوقي سيتيزن إنه قناعي مركي وحيانا بلن بأفض إني سي ودك تشوفين برنامج كأني شيء إيسن كندا أنا كمبريج مركو أرض جاس وكلقاته ملو ملو يدينا يو خوف كان ذيان شغلة نسكت ذينا سيس وشروط ده تذكر الوحر مركا أرضي ذا وفرصة وين و كوميونتي كيف أي سنكر تو فاميل ممبرز ده خبتين يدد أباهن وش هاجة كان ذا وحكبرته دولار كوكر قيسين يا دولار كمريكان وكر قيسين يا باوند إنجليز ك جامعة ذا في عنا كويالو ريسيرش هابس وفي عنا كويالو وحنا لجوء قل هنا شقيس so why ملكه لا أتجسا مثل كلام وحنا إيمانه سودن أو أفران ذلك أجنبي أو ذلك سودوي أو خوف كدين تي سمع لك احترام هاي مبكر وفرصة أدوين هل وذين دروسي سخوف كمكود ما يو ودك وجوه ما ترى ها ان اول واحد جري برنامج وهدي انت سو بقولو كون اوغشا اني دولت كندا اد وديبت ولاغه هيو مده 3 سنه شرعيا لو سينايا وكندا اسو وريس ادي ايراركاغ هذول العكا لو سوينا لكن انت لاغه هيس وا لو شقيس لاك ما برنامج نوع اسا جري برنامج كي دولتي هورا جوجيسي سببته جوجيسي وحي يرادن دقالها يو شقوين كلوغو تلقل إنو أبورو بروغرام كاس ما أبورين مركوة تشوكينينا قبل كوباك ولي بروغرام كاس وكتشرا بكس أي وحي أمد أحبلانيهم إميجريشن كاس وديل قوني بي ليه أنه أرنتاس أرمكا آد ياد مهمسن كمهمسن باقو مشغول سنة سيدي شرعيقان وددك عنصر النمكو سمينا شرعيقان أرنتاسن بابيناي waxaan fududeynay maalintay nambarkii qaxootiga in la badiyo safaaradahi baan la dhigay marka arimahaas ku mashquulsanaa arintan oo investment iyo Umar ka hadlaayo maana u soo jeesan laakiin hadii hata arintaas la soo celiyo su'aashu waxa noqonaysa lacagta meeqa laga dhigaa lacagta ma la kordhiyaa mise meeshii hore lagu hayaa marka su'aalahaas in laga jawaabo waay I was just talking prior about international students people don't actually realize this International students bring into Canada $11.54 billion a year. That is more money into our economy than softwood lumber, than financial services, and an equal amount of money to automotive parts. A lot of people don't know that. International students are a great export market for our institutions. They bring productivity up, they bring those perspectives,
and they make great Canadian citizens after the fact. So under Bill C-6, we're giving them more time, more credit for the time that they spent in Canada. We are allowing them to work more during the school hours, during the school year. When the school is closed, we allow them to work full-time. And we have a postgraduate work permit, which facilitates them working for 3 years in Canada. Under the Express Entry Program, we're also giving more points to any applicant who has family in Canada. So that answers my brother's question, the gentleman who was here. He had asked me what happens to brothers and sisters and so on. If you have a brother or a sister or family in Canada and you apply under the Express Entry Program, you get additional points and you get to get your permanent residency in 6 months or less. So it's a great program. Again, a lot of people don't know that. They should find out. On that basis, thank you very much. I just wanted today to give an update on the immigration system, some of the progression that we've made, some of the challenges that are coming. I've answered some of your questions. We'll take one last question and then I'll have to go because I have another event to go to. Nikas, what are we doing? Nikas. وسؤال مهم باسبورد الأخونسين هاي أما دولتها أرماها دبلوماتيك إسكالش قيو وحمسول كا وزير كأرماها دبده وحنا كور قبا إن أرماها فيزوين كي باسبورد كل إن ريفيو كوسمان عيان وإفيرنا عيان سيدي وحسن لو بدل لا مرك ريفيو جا سوا سؤال وحي وزارة إلا ما تان أركدونا لكن قاس أهان هدا كان لو أرديلا أردي جامعة أما كوليج كندا كهلي وباسبور وطو وحأفرض هنا يعني حتى هدي يوكل افتاني أنا أردت أسفر الجليو وأستعمل كود ما كنت أسفر إن شاء الله. No, I am not. Sorry. One more. Okay, very quick because I have to go. Okay. So. And dowladdi hore system kaas waxa ma bedel anaga dowlad ahaan waxa hadda hoosh ku jirna in no fly listigaas la bedelo oo maxaan ku leeyahay dadka ku jirana loo fudaysay oo bix lahayn qofka la rabo in la galiyana si fudud loogu galinin qofka mistake identity uu leeyahayna si fudud in looga saaro marka hooshaas waa ku jirna aad baa u mahadsantiin assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waagaag wa maatiin tiim keenada dalka Canada oo ay horkacayeen shukri gujar deeqo nur iyo sidoo kale cameraman guuleed rajo iyo waxa kale barnaamijkan soo diyaariyay inuu qabso mana ka soo shaqeeyay abdikriin aki loo yaqaan waxa kale isaguna kamid aha xasan goodax intan barnaamij aan kala mid aan ku kulmi doono waa saaxiibkiin maxamed awd umar maxamed yumbi oo idinka soo tabeenaya barnaamijkan dalka holan ee qaarada yurub inta barnaamij aan kala mid aan ku kulmi doono waxaan idinka tagaya sidaayo nabad gelyo Look at TV.